aad iyo aad baad u mahadsantahay mudanayaasha marwey iyo mudanayaal waxoogayaha guud ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya waxaan weli bartamaha kaga jiraa wareysigii aan maanta la yeelanaynay mudane maaday waxaa jiray ururo soomaaliyeed gaar ahaan ururkii sabda iyo onrf inay heshiiyeen oo la baxeen ururka somali coalition for freedom aad la baxdeen ururo kalena waad ugu baaqdeen cid walba urur inay kasoo qayb gasho xaggee buu marayaa baaqii aad u jeedinayseen siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka soomaaliyeed ee ku saabsanaa xulufaysiga noocaasa horta waxaan ku mashquulsanahay balanta marka jooxa inay salka dhigato xafiisyadeeday furato sharciyeyso xisbi sharci wadanka ka noqoto oo ayadu dhammaystirmayso bidna lahay karin bishan gudaheeda waxaan kaloo markaa bilaabaynaa barnaamijkii aan dib u abaabuli lahayn xubnaha ururka waxaan kaloo ayadana bilaabaynaa barnaamij aan idiin sheegayo barnaamijka midnimada ummadda soomaaliyeed oo wadahadal shimeynaha qarana waxaan kaloo aan gorgorsan kula jirnaa wadahadal noo socda dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed mawayaale ilaa laga gaaro muxuu ahaa meyse iyo daboonle inta u dhexaysa reeraha degan guud ahaan ururada jira waxaasoo idin marka waxaan ku tala jirnaa inaan qabanno shir guud oo ummaddu iska leedahay waxaan kaloo ku tala jirnaa in dhammaan xooga kala duwan ee siyaasiga dalka ka jira ama qaab qabiil ha u urursanaadaan ama qaab xisbi ha urursanaadaan inaan wadahadal u furno oo bal haddeen awoodi karno intaan doorashada la gaarin barnaamij soomaaliyeed oo midaysan iyo inaan abuurno yani platform soomaaliyeed oo iska dhicin kara isbedelada etoobiya ka dhacay marka waa barnaamij socda weeye laakiin waxaa waqtina ugu yara qaatay barnaamijkii aan horta marka hore asaliyan ahaa inaan anagu rajaysa laga maarmaa inaan helno wey kaa markaan dhamayno ay kuwa kama wadaynaa runtiina waxa wey hawsha waa didegaysa insha allah waxa abril ka dambeeya markaanaan dhamayno registrationkii howlaha markaas la dhamayno degdeg baan howlaha u gelaynaa barnaamijyo ballaaran kulli waan ka hadli doonaa waxyaabaha jabhada damacsan tahay midaynta ummadda soomaaliyeed oo si ficil ah dad badan baa waxay yidhahdaan soomaali waa soomaali midnimadeeda afka ah annagu waxa weyaan waxaan ku mideynaynaa shacabka soomaaliyeed midnimadiisa kow inaan xaqooda u dagaalanno ama ha noqoto muxuu ahaa gobolka city laga soo bilaabo ama ha gaadho gobolka liibaan ha gaadho inta u dhexaysa dadka soomaaliyeed midnimada waxaan ku xaqiijin xaqa ay leeyihin aan u dagaalanno dhulkooda inaan difaacno khayraadkooda difaacno danahooda difaacno maamulsan inay helaan aan u raadino dadka waxaad ku midayn kartaa horta qodobka kuwaad kaas wey midda labaad wadahadal iyo isku xirnaan iyo wadatashina inaan abuurno in haddii isbahashee la abuuri karo la abuuro in haddii muxuu qaab kaloo ka duwan sidan oo idil marka waa barnaamijyaas kulli waan samaynaa kow laakiin annagu waxaan leenahay midnimadu kama timaado inaad magaca soomaaliya la baxdo soomaali baan nahay waay soomaaliya waa soomaali kulli xisbiya soomali kulli somaliya dabada kuwa qoran maal somaliland kulli waa soomaali soomaali baa kuwada qoran waxa weye laakiin ficilka dhabta ah ee soomaalinimada waa maxay onlf waxaa lagula xisaabtamayaa ficilka ay samaynaysa dan soomaaliyeed ma yahay mase dan qolo qaaruu samaynaya ficilka anagu aan samaynayna waa dan soomaaliyeed xadkeeda inaan difaacno khayraadkeeda u dhicino muxuu ahaa mashaariicdeeda horumarinaan difaacno nolosheeda dhaqaalaheeda siyaasadeeda arrimo bulsho arrimo siyaasadeed arrimo amni inaan soomaali mid ahaan u difaacno hadhow haddaan beri ilahay nagu guulay inaan xukunka qabanana dowlo caadil aan dhisaynaa shacabka meel walba jooga ku gaaraysa tuuladu ay ka bilaabanaysa awoodda ay ka bilaabanaysa ilaa laga gaaro meesha marka onlf dad badan baa marar badan waxay yidhahda ururka keliya waxyaa badan baa iska jijira xaqada laakin waxaa anaga ficilkeena dhiiggeeni waan u daadinay mustaqbalkeeni waanyaan u tuurnay dadnimadeedi baan dadka ummaddan u tuurnay soomaali baan nahay soomaali baan difaacaynaa soomaali waan u dhalanay maanta beri beri dambe soomaali baan ahaanaynaa marka taasaa midnimada aan ku difaacaynaa midda labaadna waan abuuri doonaa isbahaysiyo dhammaan dadku ay ka wada qayb galaan dowladda wada jira inay abuuranto ummad soomaaliyeed oo geeska africa ka muuqato sharafta ay ilaahan jirtay 200 sano geeska africa somaliaanaga xukumi jirna min nairobi ilaa muxuu ahaa ilaa inta u dhexaysa muxuu ahaa casab yani quwaddii soomaaliyeed saas ayda jiri jirtay inay soo noqoto waxaa weye saldhigeeda waxaa weyaan in halka anagu aan ka dhisna wey aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane maaday waa xaan ku jiraa arrimaha soomaalida iyo soomaali guud baan ku jiraa waxaan la soconnaa in aad la kulanteen qaar ka mid ah hogaamiyaasha soomaalida sida madaxweynaha waddanka soomaaliya mudane farmaajo tira kalaba jeer aad la kulanteen in aad la kulanteen madaxweynaha maamul goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam in aad la kulanteen madaxweynaha maamulka somaliland
موسى بيحي ان بهدي اي دمبيان لبدا مدحوين القبل ان كون راي فرماجه اون لسع عن الدوله ديسا ان كل كي ودنبي اي ادي سبوا كو كورنتين طبعا وعلى اسكوا غرانيا وخي اون لف يو ان مدخدي كدخيه يو ان او فرماجه لربي او بروجيس كبخيو ديبيتان كي قلب دغخ إلا هذا الدولة دو أنا كبحين مرة وين أنا سيد حجر محاد كوار هذا شيء كل كي وجود البيج إذا نحمر إذن ك يو مدحين فرماشون لما تيجي سنة وجود البيج إلا سيد حكونه نفتي هراء قبل إيه رجس بجراء دتك سامي السعودي بين وهذا كل يلح بغل يا يسدد بغل قبل ما نقول من ما حسي ذاك صعب حيو سامي اللي رجس السعودي مركب جودهان هديان قريش كسرنه dibaatadii walaalay Soomaaliye noo geysteen Soomaalnimadii baa dhaawac maysa dibadan baa imaanay annagu waxaan horey baan soconaa waxaan aragnaa geeska Afrika umada Soomaaliyeed ku dhibaateysan tahay khilaaf inuu ka dhaxayo inay iswada laysay inay iswada haysto ama han noqoto maamulo kala duwan han noqdaan ama mid goos jamhuuriyadda loo jiray han noqoto marka hadda kadib waxaan xoogga saaraynaa annagu oo muhiimadda siinayna waxa weyn umada Soomaaliyeed qalbigeeda iyo walaalnimada si loo soo celin lahaa marka hadii aanu saarnaano oo xanuunkan la gaarsiiyay kan abdul khalid dhagax kale kuwa bilaabay kuwa kale badan ba jira dadba soddon wiilba fabdahar halma lagu jajaray gan nolo dalka soomaaliyeed baan laga soo dhiibay aan madan abdul karim asoo nool alxamdulillah ilaa soo qabow noo yimid marka waqtiga hadda xaadirka hawaya jabhadu waxay go'aansatay inaan ku sii mashquulin dhibaatooyinka soomaaliyeed noo geysatay laakiin وحي ترى يتصالا يمن نوع صومالي ده أنا ملاحظ صومالي ده لكل بينه إن أنا أبشر إنه إن كل اللي قلنا إن من نوع سوء عليان إن دجال كصومالي كصعب مع هذا الرضا ويابان فرماجي كله هذا حكم إذا أوركا في هذا الشباب وأور قط كبر الصومالي وي وعند أور صومالي ده لأن صومالي ده كبر هذا حوالين مريكن كدولة مريكن كدولة يا ظالما الله الله يساعد خبر كل هذا في مغلي يساعد دولة ده حوالين dagaal kale wax lagu maxallay tarooyinkaasina ba kamid ahay war idinka la wada hadla wada hadal nafrad ee mooha hata qoli ajnabi la kulmayne way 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 qabay waxa ay noqon doonaa inay dowlad soo jeedin marka in dhamaad umada Soomaaliyeed khilaafka dhiga daadanaya hadda halkeysa shalay xamar afartan in weekan gudisa afartan qaraax ba ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanada Soomaaliya iyo mooha siyaasiyiinta Soomaaliya maamulka dowlad Soomaaliyeed arkay fa buuq badan ba marwan ka dhaxabuurmay maamulka jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo maamulka mooha xamar oo wax ka dhacay dawladda mooha Soomaaliyeed iyo Soomaaliland markay saawli la hadda wada hadalkooda waa taagan yahay marka anagu waxaan ku dhiirigelinayna wada Soomaaliyeed oo aan leenahay mar walba aan orneynay way ka weyn tahay dhibaato aan nagu dhacday kaliya waxaan xoogga saarayna hadda inaan tusno talooyin aan siino anagu leenahay ka qayb galayna maadaama dalkeenna amni aan ka abuurnay dadka Soomaaliyeed deegaanka Soomaaliyeed ku nool inay garab u yihiin dadka walaalaha Soomaaliyeed u sheegno in khilaafkooda aanan jeclayn si isugu imaan lahayn inay ka shaqeeyaan marka ajendaheedu hadda uu ka weynaa annaga dhibaateena loo geystay qalbi dhagax dhibban baa soo gaaray annaga qalbigeena dhaawac un baa gaaray caasimada Soomaaliya laga soo dhiibay waanu ka xanuunsanaa calanka Soomaaliyeed babanaya caasimada Soomaaliya noorka umada Soomaaliyeed laga soo dhiibay laakiin xanuunka waan express garayna marar badan shacabkeena shacabka Soomaaliyeed baa noo hiliyay marka hadda xanuunka nahay waxa weyn annaga maadaama dadka nabad u noqday walaalayn Soomaaliyeed inaan hadda suuxoodii wanaagoodii xoogaan saarno haddii laakiin aan taagnaano warteenni maxaa loo qaban waayey taa hadalkeenu marka ma fogaanay taa ma ku mashquulayna saas awgeed safarkii u dambeeyay waxaan kala hadalnay madaxweynaha Soomaaliya Soomaaliland madaxweyneeda Jubbaland qoliyaha kala buundaan iyo mooha galmudug iyo ilaa mooha ayagana fariimaha ugu maqan waan la hadlaynaa ayaga Jabuuti lafteeda warna inaan la hadalno waxaan anagu fidanaynaa barnaamijka Soomaalinimo inay qiimo leedahay anugu inaan noqon karno furihii geeska Afrika dadka walaalaha gacanka geysanaysa isugu imaan lahaayeen ganacsi baa naga dhaxay walaalnimo naga dhaxaysa marka waxaan abuureynaa jawigaas Soomaaliland iyo dowlad Soomaali si ku wada hadlahayna oo mushkiladooda xal si nabadeed xal loogu gaar lahaa walaalnimo waan gacan baan ka geysanaynaa Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliyeed waan kula talinaynaa labadaba Al-Shabaab oo runtii kubad official baan u sheegaynaa waxaan leenahay dhiig daadanaya meel laguma gaarayo Soomaali way baabaaday qiimo ma lihiin sharafta inaba luntay بقولكي انت يعني انت صومالي جو حكى بلد ما هو بعرفت اني ما لغوها الساعه وان بابا انا وما تسوى على دان ماي لقال احمد تري وظهر له حل سياسي قهر
إثيوبيا وأن سكوتها كجيسة يعني بعض المانتا أن يعني هل سياسي كانوا أنا بالين حالة الضيال كان جوجين مركب ولا لا تيم واد ولا لا تيم جوجية وحاصل الضيال نجي جوجية ولا لا يالو نقول كسوم على نمت كأصلاحية حكم كإلهي خوف كودي وقمن دونا وحوي حكم قيمة قوة فردية وحوي تم نور بعدين تود إشراف تود العشرة نو كان إشراف كان يوحي ما مانتا سكوتها ولا قوة هسا وبيدي والبحر مركب الإلهي كيا بس سوناه ما أتاسن أتاسن سو جذينا ورضا ديني ذا نوع ورضا حسبي هنوع وحده هنوع سومالية دب سو نوع لنا ودي قد عادنا يقولش سومالية كبرى سومالية وياش شعب كبابا يا الله قد ده يدي قال ود عادنا تراس سو جذيني لأنه تراس حق سومالية ذا كلامنا وحى يقول مقالها إن أي أنت بدن مملوة سومالية يجين في دين حسومات يبغى بشر إن رسمات كتك تان قبل ضنا قبل ضنا سومالية أما مقدسها النقطة أما دولة قبل ديها النقطين arimahaas wari maxagiin ay ka taagan tahay misaxa gooda in wa hagaan kulli weyn wada azmeen haween madaxweena Soomaali wana azmeey madaxweena Soomaali wana azmeey madaxweena yaasham oo abundan kal muluk in muuha jubada muuha gobolan koonfurta galbeed kan muuha jubaland kulli weyn wada azmeen waanan doonina in aqbalno tagno laakiin markaa salki telecom kan taa afti markaa weenan annagaan arimaha nafta aan meel ku ogaano salaayna dejinno marka ka dib aan walaalayn Soomaalida booqasho ugu tagayna insha Allah waana message keenna annagu saas weey Soomaalina ma kala xigto walaalayn weey wana gooday suumaatin kooda ama han noqdan barnaamij xamar ama barnaanka ama han noqdan wana baal badan oo hayno walaalayn qiimo badan ama dawladda han noqoto ama han noqdan maamul goboladeed han oman han noqdan ama Soomaaliland han noqoto ama Djibouti han noqoto kulli wixii annagu hore qalbigeena waan nadiifinay uqood ma qabno ديكين هرانو شغنو هذا ورالك كارسو هذا بيس تلي مركا عدان كارسو نمو قارنين نوا مركا هو لكن دي بذنبان نيسو قاري وانا اتشاغنين نال لكي وحاوي والا عليهم وانجعلنا هاي حمان نوما هاي نو وانا قوة دانا قعبا كاكي سنين دولتان اتوبية ما انتان كود حجرنا نوا عدو شغنا مدح ووض تلاد الصومالي وحمان كولا انا هاي وحلو قد باي صومالي قد باتاني وان كهل لنا وان كورستاقين دولت دور سرسد وحاد سوالنا كلا قيبسو دولتان لكي وحد ما شاكتون كفر حسننا هاي برايم نسكو سعد بنو شاقي أنا وسياسة دي سومالي لا كنا قريبين هوان جو جيني سومالي لا ولا لينه هر مركز كقريب كنا سكاشنا كنا عصير فرنا حدودا سفرنا وان دي رجال اللي رامت هاي ذاك عنا في جيسنا إنه حتى سومالي قريب وما قم بنها وقاعدان وحي أكن دبوا جاي معنا و و و و و و و و كل عكسنا إنه أيضا ونرجع ولا كشقينا إنه لما أنتم نوصل وين إنه لو كنا لو كنا وين كنا عصير كنا عصير سومالي وان عزمنا لو كنا ما قلنا كسر سمايان حوار هذا نكنا شركة دبوا دعوة جرا على السمايو إن هالكلام إنه سوى الدكان وكم قفك الصومالي قاع الصومالي كيم هذا وناك كيم هذا ولا نم كيم هذا هالكلام دكان وكوي على أنكرة وأنا كنا على أنكرة إلا أتصور أتصور لفت ما دام هذا أنه نفوت كل الناي وأنه كد عوري إن عند الصومالي هالكلام حقوق الله له حد وحاول لش إنه دمان أرض الجامعة الصومالي هالك جوجي ما يركي مقالة عن خوال هذا الناي إن حقوق هذا اللي سيء دمان صومالي هان واحد يبعتون بس ما هالك كهستة حقا نوشة حقا شرعية ذا waa yaab badan baa qaray qaban waanu diyaarnay in dawladda deegaanka ay muhaad sababa in wayna la kulmi doona biin ilaahay kariim baahido soo arkaan marka waan ku dhiri galnayna ila sababa inay ma in la maal galiyo in nufuud halka lagu yeesho dadka Soomaaliyeed annaga halka oo keenuga qofka soo Soomaaliya halka markuu yimaado ogow oo in la faraa iskale xuquuqada haddii dhibaato ku dhacdo xafiiska oo aan la fay ku yaala sababa kan jijiyo ku yaala meel walba qofka Soomaaliga ah waa difaacayna xaqiisa ma aha Soomaalida waad deegan ka moogaadii maare jamhuuriyad Soomaaliya kan Djibouti kan kiya Soomaaliya ka yimaado walaaladii banahay sad noogu soo dhaweeyeen dalalkiina markaan qabaynay walaalkeen ku soo dhaweeyeenna aan waan idin jecelnahay hadiyad baa u mahadsantahay ee xogayaha guud ee arrimaha dibadda jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeeriya mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi daawadayaal qaybihi dambe ayaan kaga jiraa barnaamijkeena waraysiga caawa ee mudane Maadi waxaa jira in ay lahayd ciidanka wadaniga xorriyadda ogaadeeriya jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeeriya ay lahayd ciidankii la soo ururiyay sida horeba u sheegtay kamid ahaydna wada hadalladii Itoobiya dhex maray in ciidanka oona lagu daro ciidanka Somali State حكيم وكده بيع عيدا كي. إن برنامج كاس إن أنا جي دولة دكان كي دولة توبي وكيشي إني إن عيدا كا لو قدر دولة دكان كا وصدح قيمة الله قيبيه وحي بربوري النافع أنا إن الله أبوره
وحي الدنيا نقول شعبين اي قلان واي وإذا نوضا كبحانا وابور وحليل على ريسيتلمنت إن انت الدنيا سديار وإن عيدين كدير عملية كاش غد قشانا وقدروا مركا عدا عيدين كي قودهان انتي هادا لوك الجوكتي انا وودي كرنا صورو نقار بضبا ولي كيس كافر كجرة وحاويا وحال سوك هنا مقالا ديك جيغا وحاويا وحال الله ديار نيا صدح ذا قيبوت قيبتي كمن نقول الله عيدين كدير قيبتي موحا عيد وشعب نقول الله هيدا نوش هذا أورك ما هناك لك هذا الكورك من غلا ذن الله أقول لها وريهابليتيشن أو شو الله سوين لها يقيبتي بروبر كسور قارع لها وعنتي اللي بعد تضرب عليه وأيضا النال يعني في رهاب الله أبو السماية يعني مستقبل قاضي وحلاه غبت مركة تاسن برامج جمال في عمو مريا وعنا لو ريجي دول الدجانكا وعنا رجيني إن أني واجب كي بلغات يعني سماية كسب عن الله يهدنا وحوي أولي وحين كجران دبوا عبين تاسي كجران marka bidni la kirimo barnaamij socdaan rajaynayno halka xagga federaal oo kala hadalnay waxa rajaynayno barnaamij noqdo meel yani guu guu soo waxa si fiican u hirgalay inuu noqdo waan gartay waxa jiray bariyahan hadii aan xagga Somali state iyo xisbiga meesha ka jira aan dib ugu laabano in xukuumada iyo hoggaanka xisbigaasi oo khilaaf jiray jabhada lafteeda lagu eedeeyay in ay la kala safato madaxweynaha iyo xukuumadiisu marar fara badan ay ku eedeeyeen in ay la socdaan xukayaha ama gudoomiyaha xisbiga dhanka xisbiga iyo xukayihiisuna ay dhanka kale ku eedeeyeen idinku ma isku daydeen inaad isu keentaan oo arrimaha soomaalinimadkan guud ee u doodaysaan in ay iyagana aada u sheegtaan ood kala hadashaan hawshaasi oo soomaalinimo lagu meel mariyo khilaafkana lagaga baxo laguna midoobo aan aad baan isugu daynay mar walbana waan wadnaa waana u sheegnaa annagu ummad soomaalida mideysan maamul mideysan ayaan doonaynaa khilaafka ma jeclin marka waxaan jeclan lahay maamulka deegaanka maamulka noogu jira dowladda dhexe xisbiyada qofkii markaasi uu arka inuu khilaaf ka jiro kulli in xal walaalnimo lagu dhameeyo nidaamka hore caburiska ahaa ee dagaalanka ahaa inuusan meesha ka baxo oo aanay imaan oo dadku ay itoobiya idilba siyaasadeeda furfurantay dadku xaq ba u yeelan karaa maamulka waa la dhaliili karaa waa laga soo horjeesan karaa yacni si sharciga waafaqsan in loola dhaqmo dadka in muxuu ahaa uu noqdo maamulkan maamul ummadda u dhexeeya taawan ku dhiirigelinaynaa annaga laakiin mowqifkeena haddaayn waan kuu sheegay oo nlf dowladdan ma dhisin mana bedelayso oo nlf waxaa weye waxay u aragtaa maamulkan maamul kumeel gaar ah waan la shaqaynaynaa wixii wanaaga aan ku aragnana waan dhiirigelinaynaa wixii aan markaa qumanayna waan u sheegaynaa si franka walaalimaan ugu sheegaynaa annagu shaksi uma danlihin xukunka ma doonayna annagu doorasho rasmi imaan doonta doorasha waan tartamaynaa sharcigaana ogol waxaan u dhimanaynaa shacabkeena awooddiisa inaan qabano ahdaaf baan lahayn inaan gaarsiino nin gooni uma danlihin ayaga laftooda inaan iskaashano mustaqbalka diyaar baan u nahay way jiraan waxyaaba aan kolley muxuu ahaa hore taariikh hore jiray oo loo baahanyay in la hagaajiyo xaggooda ah taasna ayaga u taala anu hadda mata taabanayno laakiin guud ahaan waxa weyaan berri waweyn ugu casimeen wafdi ururka ka qeyb gali doonaa shirka xisbiga waan ka hadli doonaa mowqifkeena halkaasaan kasoo jeedin doonaa annagu cidna duulaan kumanni cidna ma bedelayno cidna ma dhisayno cidna ma soo wadno cidna ma bedelayno warka rasmigu saas wey laakiin dee mar maadaama awood jirta aan nahay waa laga yaabaa in dad badan na tuhmaan weliba si shaksi ayaa laga yaaba in nala weeraro taana waan ku talagelaynaa oo dhib ma laha laakiin annagu cid gooni aan duulaan ku nahayna ma jirto cidna ma dhisayno cidna ma difaacayno waxa weyaan dowladdan meesha ka jirta dowladd waxay ahayd ku timid barnaamij dowladda federaalku ay samaysay heshiiskii aan galnayna saabaan kusoo galnay inaan taageerno isbedelkeeda iyo maamulkeeda iyo xisbigeeda waxa ka dhacaya waxaa nufuud kuma lihin haddii ay diyaar u yihiin aan iskaashanana boqolkiiba boqol baan iskaashanaynaa haddii u arka inaan iskaashi aynan habboonaynna annagu wax dhibaato uma geysanayno howlahayna wadanaynaa xuquuq baan ku leenahay dalka waxaweye shuruuc baa jira xisbiyada waxaa jira xuquuq waxaan u leenahay waxaan u leenahay inaan cidna kaba baryayno waa waxaan sharciga yaa ogol hadday fulin waayaan hadde markaa nidaamka sharciga baan la maraynaa hadday fuliyaanna walaalahi waa ku mahadsan yihiin laakiin annagu waxaan ku talinaynaa mar walba in niyadsami iyo walaalnimo iyo qalbi samaan dadkay ku wada socdaan ama xisbiyada dalka ka jira ha noqdaan dowladda iyo xisbiyada ha noqdaan maamulada gudahooda kuwa kore kuwa hoose ha noqdaan waxa weyaan iskhilaaf iyo qabiil waxba laguma keenayo narrativeka waan arkayaa facebook waxa ka socda wax aada u falxun weeye qabaail baa lacaaya shaksiyaad baa lacaaya kanaa soomaali ahayn kanaa soomaali ah kanaa reer hebela kanaa reer hebela
runtii waa nasiib daro wey wax aad looga xanuunsado wey qabiil qabiil ka fiican ma jiro dhammaan qabaailka soomaaliyeed isku dan wey isku sharaf weeye ma kala sarreeyaan kulligeen walaalaan nahay dhan baan leenahay marka aan dadka facebooka ku jira ee sida foosha xun u caytamaya ceyb baanu leenahay waa waa ceyb baa idinku tahay waxaas qofka shaksiga hala cambaareeyo cabdiraxmaan maxamed sheekh mahdi siyaasadiisu way khaldan tahay halkaasi halkaasi ka khaldan tahay waa sax weeye mustafa waxaas waxaas ku khaldan yahay waa sax weeye axmed shiide waxaas waxaas ku khaldan yahay laakiin erayada lafagaarka ah ee soomaalinimada wax u dhimaya ee qabaailka soomaali laisku darayo qofka sameynayo danta dadkan maska shaqaynaysid waxaa tahay nin aan bislayn oo aan fahmayn ummadda meeshay ku socoto ummadda soomaaliyeed qabaailka soomaaliyeed 38 qabiil baa ku nool dalkan oo soomaali ah oo wada dhashay oo isku jinsi ah oo walaalo ah dir dhaarood hawiye qabaail kale muxuu aha adars isku dar qabaailka soomaaliyeed dalkan way wada leeyihiin way u siman yihiin walaalo weeye isku dan weeye eriga soomaaliya baa ka dhexeeya marka ninka doonaya inuu kala qeybiyo adiga ayaa aakharadaada waayaya dadkan ma kala qeybsamayaan guud ahaan baan ka hadlay waxaan ugu noqonaya waan arkaya facebookyada wax ka dhacaya waxyaabaha lagu doodo soomaali soomaali weeye idilkeed waa walaalo wey hal farna isma dheero waxba waxba isma dheero walaalo wey dadka abuuraya sheekooyinka meesha ka dhacayana ama meelaha ka timaada qaar meel kale ka noqotee oo nlf moqalfkeedu waa cad yahay annagu waxa weyaan maamulkan cidna kuma haysano doorashadaasaan sugaynaa xuquuqdan kuleenahayna waan kala gorgortamaynaa haddaan ka weynana waanu wadada ay leedahan marinaynaa laakiin shaksi duulaan kuma nihin waan gartay maanta waxaa la filayaa inuu qabsoomo shirkii xisbigaas hadda talada haya wax casumaada oo onlf ay u fidiyeen ma jiraa maadaama oo uu yahay onlf xisbi hadda waddanka awood kule waxaa nugu maqaalaa in ay casumeen dhammaan xisaabta siyaasiga waaweyne dalka onlfna taasi ka mid tahay marka waa la casumay casumad ilaa waxaa loo keenay xoogaa ah insha allah wayna ka qayb gelayaan khudbadna way ka jeedinayaan qayba ugu dambeysa ayaan soo gaarnay barnaamijkeena mudane maaday 2-3 su-aalood baa inoo hadhay su-aasha ugu horreysa waxa ay tahay waxaa jira barakac aad iyo aad u xun oo ka jira waddankeena gudihiisa gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo qoloji inta badan daawadayaashuna sabuuradda ay su-aashoodaasi nagu soo weydiinayaan qoloji dowladda ma lagala hadlay qoloji maxaa xalahood loo hayaa aad loogu soo celcelinayaa waxaan la soconnaa qowmiyaddeenna ama shacabkeena oo kale shacab lamid ahaa baa jiray oo qowmiyadaha ethoobiya dalka gudihiisa ku qaxay sida oroma ahmaaro tigre inta badanna guryaa loo dhisay waxyaaba fara badanna gacan bay qowmiyadahoodu ay ka geysteen jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya ma kala hadashay dowladda ethoobiya iyo dowladda somali state midna maxayse iyadu talo oo haysaa maanta dadka shacabka lagu badbaadinayaa intaan la gaarin qaxootigii yaban iyo qaxootigii ku maqnaa kenya ilaa 31 safaaradood baan kala hadalnaa arrinta qoloji iyo dhammaan dadka ku barakacay qoloji keliya barakacen tuulo walba iyo magaalo walba dalkeenna dad dhulkua intay kasoo kaceen meel cidlaab tahayan baa jira waxba haysan wada gaajaysan laakiin arrinta qoloji waa arrin xanuun badan weeye dad milliyan ku dhow oo ku rafaasan meeshaas waxyaabaha nalooga sheegaya hataa maydkii meelay ku aastaanina ilaa yihiin baa naloo sheegayaa cunto fiican inay haysan baa naloo sheegayaa inay guri haysan masquula inayna haysan dadka qoloji ku jira dhulkii soomaaliyeed oo ballaaran meeshii ugu qallafsanayd in lagu daadiyo waan ka xunnahay arrintoodana intaa jiitanto waan ka xunnahay dowladda federaalka waan kala hadalnay safaaradaha waddanka jooga waan kala hadalnay waxaan kala hadalnay hay-adda unkan kala hadalnay ajendaheena koowaad bay ku jirtaa kamana harayno shacabkan waa shacab soomaaliyeed oo walaalehna oo dhibaataysan ama degaanadu ay ka yimaadeen si nabadgelyo ha loogu celiyo ama degaano ku habboon ay ku noolaan karaan ha la geeyo ama noloshooda intay ka tegayaan hala daboolee maalin walba qodobadan ka hadalno oo aan gudbinay ka mid tahay kuma sheesheegna sababta waxa weyaan mar natiija haddaadan weli hayn sheesheegideeda waan ku fahan bay noqonaysaa laakiin waan ka danqanaysaa waan ka danqanaynaa waan ka xanuunsanaynaa waana ka hadlaynaa waana wadaynaa ilaa prime ministerkana waan kala hadlaynaa marka kama harayna arrintooda waan wadnaa arrinta ayda ku talagala waa hagaag jihada wadaniga xoreynta ogaadeen tan iyo inta ay timid dalka
magaalada jigjiga timid madaxdeeda ugu sareysa qorshayaasheeda waxaa kamid ahaa wafdi kormeer in dalka lagu soo maro, in la qabto shirki golaha dhexe, in la qabto shirweyne soomaaliyeed, in arrimo qorshayaasheeda noocaasa kamid ahaa. Weli waxaan filayaa shirkan socdaalkan cusub marka laga hadlo kan cusub ee hadda socda marka laga tago ma jiraan wax qabsoomay, timekuna wa uu socdaa. Maxay tahay sababta dibdhaca intaa la keentay? Horta waa arrin oo wafdigii jabhada waxaan ku talagalay waagi hore week markaan joogna jijiga in safar loo kaco. Waxaa marka horena daahiyay safarkii aan ku talagalnay inaan aadno magaalada Dirnaba iyo Mooyaale, labadaasa dib noo dhigay. Aakhirkii safarkii Dirnaba waan ku guuleysanay, bil buu naga qaatay inaan intaas socoto. Duruufo amni iyo duruufo kale iyo marba dib naloo dhigay xagga ka imaanaya maamulka iyo muxuu ahaa deegaanka maamulka Dirnaba ayaa dib u dhaca keenay. Markaa waan ku guuleysanay. Kii kaloo shishana waxaa weyaan asagana duruufo kale jiray oo waa hudan u darnaataa waagi hore roobaa waqtiga daayo wadadii wax yar xirantay. Marka waxaa la yidhi waxaa laga soo geli karaa xagga iyo Kenya laga soo galmo xagga way adkaatay. Tii kale wafdiga kale ahaana howlihii guud ee dejinta jabhada muxuu ahaa sharciyadii waxyaabihii kaloo naga baahnay dowladda dhexe iyo aad mooday in waqti yara qaatay yara murugoobay taasaa dib u dhaca keentay aakhirkii. Laakiin waataad ogta waxaan ku guuleysanay in wafdi culus oo guddoomiye hogaaminayo dalka maro, dalkeenu waa ballaaran yahay, waxaa weyn hal safar laguma tegi karo. Laakiin bal in meelaha ugu badan la gaari karo in lasoo maro. Marka runtii safar aada u ballaaran oo qiimo badan baa hadda wafdigaasu maray, gobollo badan ba u maray, qaarna ugu dhiman yihiin. Inta dabana waqti un baa loo heli doonaa dhammaan dalka 93 degmo waan tegi doonaa hadulaa naftan ugu simo. Heerka ku waliba waxaa kalfadhigaa soo dhow bisha abril 15-kada naga xareemooga degmo walba haddaan tegi lahayn. Kalfadhigaas markii la qabto oo dib u habeyn lagu sameynayo ururka oo sharciyadan cusub lagu habeynayo, kadibna waxaa weyn qeybaha hare uu ku xigaan la aadi doonaa. Hadda laakiin safarku soo gabagabooyi doonaa mar dhow. Laakiin gobolladii la tegay shacabka Soomaaliyeed waxay noo muujiyeen kalsoonida ay jabhada ku qabaan, kalgacaylkay u qabaan. Waxaad ka arkaysaa qiirada shacabka, yacni wax kalena ma keenaysa. Ururka wuxuu u taagnaa ummaddan xaqeeda inay hesho ka Soomaali ahaan. Dhib badanna wuu soo maray, dhib badanna waa loo gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed. Xanuunkii gaaray waxa weyaan marka doonistoodii imaatinkiisa iyo dhexjirkiisa kudhexjirkiisa iyo aragiisa yaa waxay u tahay inay wax weyn iyo u tahay. Annagana wax weyn baa noo tahay inaan aragno shacabkeenii aan dhibaatada badan usoo marnay inay ayaga laftooda yani ay qalbiga say noogu hayeen adduunkuna inuu arko. Been badan baa la fidiyaa oo aan lafa irrelevant qiimo kuma fadhido, kalsooni ma haysato, dad ma hayso, waa urur dad dhowr qof ay wadataan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed baa ka jawaabay ururka waalif. Annagu waan ogeyn kalsoonida shacabkeena aan haysanay. Laakiin kubbi kacsa muxuu ahaa waxaa weyaan adduunka walba maanta arka dowladda Itoobiya, mas-uuliyiinteeda sare, maamul deegaanka, adduun weynaha, safaaradaha, cid walba maanta iyo waxaa inay tahay xoog rasmi oo ka jira geeska Afrika waa la ogyahay waana la ogaa. Biidnilahi kariimna taawun bay ahaanaysaa. Laakiin xooggeena annagu wanaagga iyo midnimada umad Soomaaliyeed baan u adeegsanaynaa maamulka iyo annaguna insha allah waxaan rajaynaynaa inaan wada marno oo isku si wax u aragno, iskaashanno. Laakiin qayb tooda ayagana waa inay kasoo baxaan haduu ilaahay raadi. Xoghaya tan iyo inta aad dalka dib ugu soo laabateen howlgalladiin waxaa kamid ahaa in aad ku guuleysateen in aad soo daysaan maxaabiis muddo dheer ku xidhnay jeelasha Ethiopia, qaarkii ugu dambeeyey ama maxbuudkii ugu dambeeyey uu ahaa ninkii la odhan jiray Xasan Yare oo isagu sheegay in asxaab fara badan oo uu la kulmay yiri inaan aakhira mooyeen adduun baad kula kulmahaysaa isma lahayn. Arrintaasoo la dhihi karo waa mid lagu farxo aad iyo aad. Haddana waxaa jira dad kale oo xiran oo deegaanadoodii laga soo kaxaystay, dadkana hormood u ahaa, kuna sugnaa goobo aad iyo aad istaraatiiji u ah sida gobolka City oo kale, gaar ahaan guddoomiyihii dhalinyarada gobolkaasi City Xasan Mire, lana tegeen maleeshiyaadka Canfarto. Dadkaas ma ka warhaysaan? Haddii aad ka warhaysaan ma ka hadasheen? Warta guud ahaan waatad sheegayso annaga intaasoo kaliya maahane waxaa jira dad ilaa hadda lala yahay miidkoodiina la arag
قارن التونسيين ولا حبسيك اللي كبرين ضد بضم الصومالية يعني ما كان معيضة ونقول بين دول إثيوبيا ضد كاس ما عليه كده مبين إن قار هورس اللي وش يجري قار وحاول حبسيك اللي إثيوبيا اللي جاي مركب وان دبص عنا لما نروح نسوق جارة أو صومالية أو اللواية أو حرم أما إن الأشياء ماشي مو هو كده مبين أما وأنا قلت بنا رنت دول دنو وده قلنا وشاي أرنت قصة أبسن موها إن كان حسن مرعة وأرن سياسي أوي إن وانا باللون هو شيء هذا إن شاء الله إن ما ملك عفرتنا وكره الله لنا ما ملك بحياة دون الدفتر كان وكره الله لنا وانا باللوني مركب حكي صوب حلو وانا كدونا بإذن الله كريم أيضا ويا شقيمة هي قدر أنت مضروب وكما سنتين وقتك عبنا رقارتين وسؤاشي أجود بيسي أما باقي أجود بيسي حكيها أجود جفاد ودني وحرينة أجادينيا مدانة عبد الرحمن شيخ مهدي مادي وعاو هل كان بلحدة أجود بنا مادي كسو لغو سؤاشا كسو لغو باقاها أمدى صوماريين الدعونا إذا عاو هل كان ربطوئنا دهو أما كبير سيسو een adduun ma santahay een horta dhamaan shacabka Soomaaliyeed oo salaam iyo dhamaan meel joogaba gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaankan een waxaan horta ku ugu baaqayaa inay ogaadaan Itoobiya in isbeddel ka dhacay siyaasadii fafurantay isabuurskii u dhamaaday oo xor yihiin inay siyaasadooda cabiran karaan si nabadgelyo mudaharaad sameyn karaan maamulada degmada tuulada ilaa maamulka deegaanka ilaa federaalka waxa ay tabanayaan in kaga maqan yahay inay si nabadgelyo u sheegan karaan wixii khalad wada inay si nabadgelyo u tilmaami karaan inay warbaahinta ka hadli karaan inay joornaalo samaysan karaan idaacado samaysan karaan inay xorriyadooda u soo noqotay qowlka suu sharci ugu sheegayo marka inay cidna ka ogolaan kana cabsan waxaan kaloo ugu baaqaynaa wiilashoodii la lumiyey ee waaga hore lagu dhibaateyn jiray maanta inay wax fahmeen dhibaatana aanay u geysanayn tacaamul fiican ayagana inay shacabkooda kula dhaqmaan amniga ciidamada abdiga inuu ogaado in yahay shacabna shacabkiisii oo dhibaato uusan u geysan marar badanba waxaan arkaynaa in dad xabada life lagu dhufto shacabka markay buuqu jiro siyaabo kale dadka loo xalliyaa marka waxaan leenahay ciidanka amniga indhihiisa kor u jeediyo ilaa hadda aad baan idinku faraxsannahay talaabooyin fiican baad qaadeen wixii hore jiray waad ka dhaqanteen siyaasadda cusub ee isbeddelka aad la qabsateen dadkiina waad u hiilinaysaan sidaas marka inaad ku sii wadaan een indhihiinuna u jeedaan amnigooda iyo sharaftooda iyo qiimahooda in la ilaaliyo een aad ogaataan idinku inaad tihiin amni siyaasadda ka baxsan oo ah amniga shacabku iska leeyahay oo xisbiyada aanay xukumin annagu idinma xukunno xisbiga deegaanka xukumana idinma xukumo dowlad deegaanka aydan xukun dowlad deegaankuna waa dowlad maamul oo deegaanka u dhexaysa marka taadna aad ogaataan inaad dhexdhexaad ahaataan waxaan kale u baaqaynaa aqoonyahanka soomaaliyeed deegaanka degan dalkiin dalka Itoobiya aqoonyahankiisii uu doodayaa xuquuqda shacabkiisu difaacayaa waxa dhacay ama dhacay la socdaa mashaariicdaas ka hadlaya dowladaha si loo hagaajin laabu ka hadlaya dowlad deegaanadoodii challenge garaynayaan oo wixii khaldan u sheegayaan idinku waad aaminsan tihiin joo madax ka sugaysaan mise muxuu ahaa cabdiraxmaan iyo waxla madax ka sugaysaan hadla oo dadkiina u hadla oo mashaariic dalkiin laga fulinay ka hadla oo dowladda deegaanka transparent ha noqoto dhexgala oo ogaada waxay samaynayaan la xisaabtama oo dowladda dhex la xisaabtama oo urs sama civil society asamaya waxa arkaysa boqolaal kuno civil society Ethiopia halka lacag ku siiya hal urs civil society kama hayn halkan annaga siyaasiinta ma horudayna marka aqoonyahanku ilbax oo indhaha kala furo dadkiina difaaca oo dantiina ka shaqeeya oo cilmi baaris sameeya wadada sarsoonka muxsan maxaa khasaare ka imaanaya maxaa faa'iido ka imaanaya bayada see loo dhoofiya xoolaha maxaa faa'iido ku jira ganacsigeenna dhalinyaro waa inuu xaytimi jacajijin ka socoto daraasada adus fiican sameysa waan ku dhiirigelinaynaa laakiin is ururiya oo isnidaamiya oo qayb ka qaata oo nala xisaabtama xisbiyada la xisaabtama dowladda la xisaabtama deegaanka dowladda federaalka la xisaabtama shacabka la xisaabtama marka taana waan ugu baaqaynaa aqoonyahanka soomaaliyeed oo ka qayb gala horumarka iyo muxuu danaha shacabkiina odayada hogaamiya dhaqameedka ah shalay isaad ahayd maanta waa inuu ka duwanaado waa inaad noqotaan quwad jirta oo danta shacabkiisa u taagan oo marba muxuu ahaa aan qodii hadda maarit maxuu awood ama dhaqaale le aanay kacaysanayn dad mabda'a le waa inaad noqotaan garab istaagtaan dalkiina iyo dadkiina u hadashaan waad aragtaan abagada oroma maanta wax kala xalinaysa laleeyahay xagga xagga idinku hadda waad fiican tihiina waan idinku faraxsannahay saad hadda wax u wadaan odayaal fi fiican baa isu yimid laakiin is-xoojiya isdhisa
هكسر الدولة نستو أم حزب نستو إذن كحقولة شعب كينا دغالة كهلي سيما رح بنان سوء يهرة شرق قبصدة قورتي أبورة قورتي مدح بنان وأنا قوة المدح نقوة غراعة سياسة كغلب قشة دولة دولة حزبين لحزبين لحزبين سعيدة لنا وردنا كاكعة وهن غنى وقلا مربقا ويهرة هن غنى يعني غنى دات كذو تاقين شعب كاد مثل إيسان دات كينا إذن صوت دورتي دات كينا دقاسي وتين قصرات دين وتين عاقل وتين استاقوا اسكاديقا دات كسد وأنا أقول لك أن Somalia كنا لوكال، أما Djibouti كنا أمريكا كنا لوكال، إسكاليكو، داتكا داتكا نغضا، وين كان؟ بقول كيف كنتم أما اللحن إنكا داركا، ودينا صوب حية، وأن كفر أحسن أساتذة جهد وقرب تاغنتين، قيمة الذين شباب الذين، والرذين وأن حوريستان وأن عود كنا لمغلو، وأن حق حد الذين ساكتان جهدنا وإندفاع تعبرنا وي، لكن إذن كنا وأن أسرت في نغتان وكم نغتان، هاكا إثيوبيا ما كانت لما تقبل هذا القرب كنا نقول فنان نجاه البعض قبل هني نحل ماشي تاين ماركيس مركه حل إذا ماركو أو اسمه جيا أقوم بعض يالتين وهذا البعدين ما مولات كذا قشين وين عد كينا بنان كم تاريخ هوي أو ننتا شعب كينا إذا كنا القرب ساكتين وأنا ويس ساكتين هل كان ما أنت سعودي إذا كان واحدة بروحها إن سيدي وأنا إن شاء الله وأنا هنا نقعدين كذي سنيننا وأنا باب الكينا كذا قلنا اللي يرادو سلوك كان اللي يرادو وحوجة تورق على شعب كله يهوي أيها الدول الجديدة، أيها غرب الساقة، أيها الجماعة، أيها الشهيد كأ، أيها السياسة الكوجرة، مركا كارين تينا وين القادة تام وين أتكين الله مغلوب، وهنا كل بحثان كنا بوكستان، ما على فيسبوك، ريهم كانت كوا إنسان جوجية، كوا دلني رضا في عن كمال دلني رضا في عن وما سنتي وكوا الدفاع إيه، كوا كانوا علينا إلى هذا سؤالوني، دلني رضا قبيل ما دلني رضا وحوك توري أوه حق الدفاع، وهنا كم وقتان، ولما ذن خلاف كقولها هل جوجيون مذهب هذا يوحي وكما قلت قال لما حق الشعب كين وحق غير قال الدفاع عيسى لكن في الإسلام كا إذن كسب الله وحرسيد نقول نقضى إن كان غير قال مواها إن وحق سعود الكين وقال في عن كقاته مساجد كنت قال لما يسمى جوجي أو حوين نبي قلنا وهل إلهي وهل كتاب قرآن قلنا وهل وين إن شاء الله وحرجيني إلى الملف عن كسوا بحضان إن قولها فأسر رجيني إن وعن كانوا باغي إن ما مول كدجانكا إن عندوني إن ما مول سنة النقض ما مول شعب كإنه وباللابو مشاريع ديسي إنه ترانسبارنت نقض إن وحوس ماني بنان كي يعلن بوبلي جهين وحيابها موها إن وحيابها هاد وحاجة حنا قصاب سن موها عند راسية إن سد عالم كوي هاي لصوب بندقو أو دخل كوي ترتمان شغالة الدولة اللي قولي وحي أن سياسي هاي نجاسي ما كوي كويدن كاهن أو ما مول حقولي هاي وين مقعبان شغالة هوسة إن لصوت للجيو لأن يرى الجامعة لك بعد أكثر ثمان أمريكا مرض وقاتين النقض وإلا هذا ولي تعزي ذو حبانتين هرم الله سمعيه إن هوشينا مشاريع ذو وين ذلك كذا عايزة إن دتك وشكتان أنت إيمان وحقو إيمانية إن الجورنال كهذا شيء إن وشكتان لصوت بندقو تعود الله غفور أقويان كسوية ده حزبية سوية ده رأي كذي تان مركا كذي بدين كل رأي شعب كي أقويان كي حزبية ده هستا أمريكا دتك كلا تعامل إذا هرتك تان وتعرف كده تان تان وايد كمان وانين سو جذين إنا وعن كل وين سو جذين إنا ما أملكين الله دعى له تولدي ويجرا ما مولد إلى سميسان لكن إلا هذا مهم وضك وان قرن إنا كل جود بتكون جبتين خلافات بدل بعد صور حق لي دبعت بدل ما هي سته لكن واحد كده بين الله دقاقه تذكي إني جهران وهذا كده في عند قال بتوبي لاتس سنة كجري وحوين هما تارين عيد بدل بعدين هاي أباريه ولي وحوين الجو يسفع عنه مدي إن باهي بدل بجيبته تذكي وحلاقة بتوبي بعدين مشاريع هو وين بجتي بجت كوختي سوسو قاريه وان مغلينا ان اغداق شق بالهودان او دلكي كوفي لسان هوشي او الله ان كاركو درين اسبدل ان يما هذا ان كستون قرنا ان كباستيكين ان هدى دد اسبدل عصوبي يما هدى عصوبي ونور بلوضو هدى جوكتان وحيابا غاركو اللي نكون اللين هدنا وقبابي نغطعي ذا البلد السماية كونة تلقالة دقالك نبدا التمد نبدا التمد ومهيم ويه ان لما انتين قريو تسكي دباتنا صوم مري وين نبدا فايدة الاركان ويه marka wayna u dhiirataan arinta ayada maamulada dawladda iyo xisbiyada ma kala saartaan way hadda wadanka laba xisbi oo ka jira kan bariyaad sameeyaan iyo kan hadda anuu aan waxa hore u jiray waan la faan xisbiyadaas inuu caadil u sameeyaan idin ku dadaalo oo u sinaano waxa dawladda iyo idaacadaha iyo wax walba oo idin waxaan ka filayna wanaag badan baan guud ahaan u haynaa anuu maamulkeena anaga iskale ee hadda khaldantaan madaynaan saxna waxaan u leenahay si positif ah oo wanaagsan baan isku deynaa anaga saxno هذا نوع خلدنا أنا سواء كان إنكروا وانخطأ عملنا وانصح إنسان
gudahaan laakiin waxa weeyaan wadanka furfurmay furfurnaantu waa inay tuulada gaadho wey aada sabab kale inay kuwa kaan wey idinkuna aana dhaqanka la timaadaan dimuqraadi ah dadkiina hadda maanta dad haddaad maanta xorayn qofal oo in yar baad joogaysaa waa arimaysa wara ka haro insha allahu saasaan leenahay ugu dambeyn shacabka soomaalida geeska africa waxaan leenahay waataan hore u sheegay walaalahan dhibka dagaalka iska daayo wadahadla oo heshiis iyo walaaltinimo xuquqka ilaahay baa bixiya qof unbaa tegayay laakiin meel kuma gaadaysaan khilaaf iyo dagaal khayrkii waad ka hadhayna khayrkii saa u dhaamo intaa waa guud dowladda etoobiya federaalkan waxaan leenahay guud ahaan abiye runtii waan ku mahadinaynaa tallaabo badan oo fiican buu sameeyey laakiin wax badan baa dhiman weliba deegaankeenna 7-8 sanood oo dagaalba ka socday waa in la aqoonsado dagaal u baahan si gooni in loo arrimihiisa isha loogu hayo oo marshal balan loo sameeyo taa guud waata xagga deegaankeenna ah inay gacan weyn ka geystaan guud ahaan etoobiyana waxa waxa ka socda inay kusii dhiirigelinayna furfurnaanta annaguna waa garab istaageyna wax wanaaga u sameeyo wixii aan markaa u garanay inay wanaagsanayna si waxaan ugu sheegaynaa isana positive ah waana soo dhaweynayna waana mahadinayna sida fiican ilaa hadduu noola tacaamulayo maamulka aada sabana waan ku mahadinaynaa sida uu hadda noola raadinaya xafiisyada iyo sida uu ardada jaamacadaha iyo muxuuha ganacsadeeda iyo communityga soomaalida halka degan u ballan qaaday inuu xuquuqa u siin doono guud ahaan xisbiyada mucaaridkana tacaamul fiican balna sameynaynaa biidni illahi kariim waxaan rajaynaynaa in isbeddel la taaban karo uu dalkeena ku yimaado sanadahan soo socda insha allahu waana wadaynaa xiriirka adala leenahay iyo saasoo kale bada ilaysa waan u mahadinayaa wabillahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin